waxgaradka odayaasha iyo dhalinyarada beesha bidaar xareed ee gobolka Gabiley oo shir jaraa'id qabtay ayaa shaaciyay inay tabasho ka qabaan xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisii kala dambeeyay oo ay sheegeen inay cod iyo taageero weligood la garab taagnaayeen xisbiga kulmiye balse aanay ka helin saamigii ay ku lahaayeen beeshoodu waxana ay ku baaqeen in haddii tabashada beesha bidaar xareed laga soo jawaabi waayo ay beeshu taageeri doonto xisbi kasta oo ay ka dhex arkaan danaha beesha sida ay hadalka u warsaxaafadeedkan waxaan u qabannay annagoo ah beelweynta bidaar xareed inaan ka hadalno masayrkayga waxa weeyaan waxaanu nahay beelweyn la yiraahdo bidaar xareed waxa weeyaan halka muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland u dhashay waxa weeyaan hadday gobolkan Gabiley tahay waxaan ku leeyahay ma jiro jaar wadan ahaade hadday dowladda dhexda tahay inayada iska bedaa waxa weeyaan waxaan ahaa siiraayo laga bilaabo aan ahayn xusba kulmiyo waxa weyn inta waxaan lahayn in insha Allah khayr way hagaagay iska samra ma tahay noqotay inaan hadalno anigoo ah aqalkii beesha bidaar xareed macna waa bidaar xareed waxaan halkan ka cadeynaya waxa weeyaan beesha bidaar xareed hadii aanu lahayn waxaanu dooneynaa inaanu saamigeeyay kale xusbiga kulmiye oo waxa weeyaan baan qaan direyno inay saamigeeyga waxa weeyaan aan ka helayno aan isla meel dhigno macna waxa weeyaan inay baaqa ka soo jawaabaan hadday ka soo jawaabi waayaana halkii noo dana een wax ka helayno ayaanu tagi doonaa madaxweyne annagoo ah mar walba ahayn taageerayaasha xisbiga kulmiye mar walba kulmiye ku abtirsananay oo degan gobolka Gabiley maroodi jeex degmada wajaale reeb ballaadhana ah dee markan dhinac walba sida u eegnay tii siiraayo tii muuse tan insha Allah soo socota dee markaanu iska dhexweyno waxna tolos mar walba si waxba loo doonaay debel maanta hadla marka midna madaxweyne waxaan leenahay de reerkan hoos u eeg oo reerkan de saamigii u lahaa de madaxweyne annagoo ah taageerayaashii xisbiga kulmiye oo de kulmiye ku aftirsana de saamigii waa inuu helaa insha Allah insha Allah ree bidaare ree xareeda waxaanu halkan ka shaacinaynaa inaanu anagu ahayn kulmiye ilaa weligeeda kajad kajad marka aad sidaa darteed waxaan doonanaa wixii saami qaybsi ah in halkeega aanu ka helo odayaashu sheegeenba waxaanu la qabnaa mowqifka ay qaateen maanta Soomaaliya waanu arkaynaa dhammaanteed bacalashan waxa ay u baahan tahay sidii la isugu keeni lahaa dhammaanba bulshooyinka Soomaaliland always every time anaga we are supporters for maxaa la yiraahdaa kulmiye party so marka wixii odayaasha iyagu ay qabaanba waxaanu doonanaa inaanu wixii aanu xaq u yeelanay halka hadii aanu ka helo dowladana waxaan codsanaynaa annagoo ree xareeda gaar ahaan ree bidaara wixii saami qaybsiya waa inaan helo ee aanu xuquuq u leenahay hal jaar wale oon ku leenahay ma jirto gobolka Gabiley ree xareed loo ballaadhayin laakiin waxaan ma qayb leeyahay ree bidaar xareed ree xareed waxaan qaybsanayaa nabo dee maxaa jeedimana ma yiraahdee marka waxa weeye waxay jiibaan doonnaa in general loo dhigo geen weynana xisbiga kale raacde marka waxaan u baahanahay saami qaybsigeygii qaybtaan ku lahayn gobolka Gabiley waa sikriye nuux ibraahim telefishinka cba gobolka Gabiley.